Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii tan ka horreysay ee uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waana guddoomiye xisbi aad baan uga mahadcelinayaa inay naga aqbasho wareysigan hadda xiisadu way kasii daraysaa maalin maalinba ka dambaysa waxaana muuqata haatan in la kala shirayo maantana shir baad meeshan ka dhacay oo aad ka soo baxdeen horta bal marka hore xiisadda maxay ku soo kordhinaysaa in xildhibaanadii ay laba meel ku kala shiraan may baarlamaan runtii kala shiraya ma jiro waxaa weeye kutlad waxaa jirta la yidhaahdo badbaado qaran oo ka horreysay dalladan cusub ee badbaado qaran ee la sameeyey marka waa kutladda shirtaa waxaana laga shirayaa waxaan dhacaya ee qaladaadkan dhacaya hadda sidii loo sixi lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa waxaa laga shirayaa dhibaatada taagan inay sabab u tahay saddexdan qodob ee dowladdu ay diidan tahay inay tanaasul ka samayso saddexda qodob haddii aanay dowladdu tanaasul ka samayn crisiskan wuu sii soconayaa aad buu usii soconayaa nimankan dowlad goboleedyada Jubbaland Puntland iyo Somaliland 750-keeda kursi oo la isku haysto iyo maxay ahayd toy marashixiinta iyaguna ka cabanaya kuraasta waxaa leeyahay guddiga iyo ergooyinka lasoo qori doono maadaama guddidu ay dhinac u raran tahay oo dowladda ay maaragtay ay qoratay haddii aan intaasoo dhan wax laga qabanin waxay u ekaanaysaa in crisiskanu sii soconayo fadhiyaduna sii badan doonaan shirarkuna badan Soomaaliyana halkan ku baabay doonto laakiin haddii dowladdu tanaasul ka samayso waxay noqon doontaa intee dib u heshiisiin la sameeyo dhaba nimanka odayaashana waxay ka cabanayaan annagu waxaanu ka cabanayno waxay madaxweyneyaashu ka cabanayaan musharaxiintu in la eego xaq baa loo leeyahay dowladda loogu leeyahay waayahay marka haddii aad aragto maamul goboleedyada waa yimaadeen teendhadii waxaa ku shiraya saddex maamul goboleed madaxweyne iyo ra-iisul wasaare guddoomiye gobolka Banaadir laba kalena meel xaruntii xalanay wada joogaan meeshana Amisom baa ilaalisa maxay tahay macnaheedu dadka ugu dhadhami kartaa in maamul goboleedyuu yimid madaxweynuhu jooga haddana in laba meel lagu kala shiro xasanow in badan baan arrinkaas ka hadlay in badan baan ama ku bixiyey interviewyo ama dooda ama baarlamaanka a kaga hadlay ama mar kasta anigu waxaan qabaa waxaasoo dhan u sala 4.5 waxaa la ysku hayaa waa saddex qodob saddexda qodob waxa weeye arrimaha Somaliland anu madax banaanaano iyo maya ee dowladda maamulaysa arrinta guddiyada ay murashaxiintu ka qaylinayaan ay leeyihin guddiyada waxaa ku jirta xubna dowladda u shaqeeya iyo arrinta Jubbaland guddiyada waad ogtahay maxaa la ysugu haystaa waxaa weeye waxaa qabiilkii baa ku dhex jira guddiyadii qabaailka laga soo xulayaa guddiyadii dowladduna waxay rabtaa iyadu inay gacan ku yeelato murashaxiintuna waxay rabaan inay gacan ku yeeshaan odaya dhaqameeda la weydiinayaa waqooyigu iyadu waxa weeye 57 kursi baa la rabaa ciddii maamuli lahayd oo iyadu waa block wada socda laakiinse issueska laysku haya waa odaygii waa guddigii waa ergadii waxa weeye anaa maamulaya anaa maamulaya waxaasoo dhan waxaa dawaawa oo tiimamka kala fadhiya ee dowladdii dhaqaaqi la-adahay ee doorashadii maxay ahtay madaxweyne iyo dowladdii inta waqtigii ka dhacay weli u joogaan ee wax loo xallin la-yahay ee laysku mari la-yahay waxaa weeye waxoo dhan waxay ku bayskaraysan yihiin 4.5 marka in laga baxo oo xisbiya la tago waana sahlan tahay aad bay u sahlan tahay laakiin hadda xilligan waa laga gudbay wax badanaa la jiijiiday madaxweynuhu wuxuu ku eedeynayaa in asagu arrintaasi rabay oo laga diiday ma muuqataa in madaxweynuhu arrinta uu rabay oo hal qof iyo hal codkaad laga diiday wallaahi annaga horta aniga personal waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu rabay kolley horta wuxuu samayn lahaa xisbigiisa go soo maaha waxaan dhan shaki baa la geliyey muddo dheer waa laga gudbaydaasi waa wixii loo lahaa muddo waana laysaystaa waxaan war waxaan meel hadduu gurigaagu ololaayo haddaad tidhaahdo maya waa too late ama waa laga gudbay in la cararo waxa weeye meeshii aad ku dhimanaysaa soo maaha waxa weeye in laga baxo oo tan simbolka ee sanaaduuqda xisbigu lagu ridaayo ee caalamka dagaaladu ka dhacaan oo dhamm ay sameeyaan in la galo inaga dad qabiil qabaa'il ku bayskarisa baana qabiilkiiba
geedkiiba biyo xididkii loo sii korinayaa biyo lagu sii shubayaa marka ma laga bixi karo weligeed haddaan hadda la qalbiga la adkeyn midda kale constitutionka meel lagaga dhacay qodobka koowaad constitutionka wuxuu leeyay waddanku waa dan dimuqraadiya federaal oo axsaab ku bayskaraysan iyo doorasho xora tii waa la jabiyey doorashooyinka sharciyadii xisbiyada iyo kii doorashooyinka iyo kii guddiga wixii oo sharci ah oo yaalayna waa la jabiyey waataasoo shir baa la qabtay waa yahay laakiin su-aashu waxay tahay waxay ahaataba muranka noocaasihi hadda ma yaallo waayahay hadda xaggee laga aadayaa midda maanta la joogo xaggee laga aadi kara laga aadayaa waa intan albaabka loo xidho tan caadiga ah la galo aniga saan qabo marka waa inay extension yimaadaho xildhibaanada iyo baarlamaanka ilaa mudaxiladkii dowladda waa dhammaadaa la leeyahay xaggee looga gudbayaa midda maanta joogo waa in extension kooban oo gaaban la sameeyo haddii uu prime ministerkani haynayo iyo haddii ay dee dadku intay heshiiyaan isu tanaasulaan ay u daynayaan dowladda oo soo subadata iyo haddii baarlamaanka sida cadaaladda waxa weeye ra-iisal baarlamaanka xaqula inuu hayo haddii xaaladan oo kale timaado ha marka waxa weeye laakiin waxaan oo dhan horta waa in la yidhaahdo war horta targetkeenna waa maxay iyo aimkeenna iyo missionkeenna waxa weeye horta waxaan laysku haysto ha laga gudbo ha la yidhahdo doorashada kale sax aan aadno kadib aan detailska isku ka wada tashanno marka muhiimadda waxa weeyaan in baarlamaankii dib u shiro kadibna oo mandate one year ama two year oo qaato oo macnaha si hal qof iyo hal cod loo aado taas maya laguna heshiiyo caretaker government dowlad kumeel gaara oo haysa waayahay shirkaad maanta ka soo baxday taa waa laga diid maya shir maanaan kaga hadlin arrimahaas maanta hadda markuu hadlaayo ninka la yidhaahdo mahad salaad shirkii jasiire ka dhacay waxa uu yidhi wax extension oo aan rabno ma leh waa ka soo horjeednaa buu yidhi caretaker government waa inay waqti diyaariso doorashada ku diyaariso madhi extensionka wuxuu diidayaa waxaa la diidayaa malaha in hadda dowladda oo block oo hadda joogta in loo wada dheereeyo taasaa laysku hayaa waxaa la leeyahay wax lagu heshiis yahay oo cadaaladana runtii de dowlad lagu heshiis yahay oo cid waliba raalli ku tahay waa in caretaker laga dhigaa oo deetana doorashadii waqti loo qabtaa macnaha adigu waxaad leedahay macnaha waxaad ula jeedaa in madaxweyne farmaajo iyo tiimka hadda shaqaynaya ma ahane tiim kale oo macnaha si kumeel gaar ah hawsha usii wada waa in la doortaa taa maa ula jeedaa waa doorasho ma ahaba waxa weeye waxa baarlamaanka fadhiisanaya iyagaa decide go-aanka gaadhaya ciddii noqonaysa haddii kale dowlad goboleedyadii ay ka mid yihiin galmudug maxay ahayta puntland jubbaland iyo afartii dowlad shantii dowlad goboleed waa inay fadhiistaan oo isku fahmaan oo isla gartaan wax the way forward wax dhinac ka raran dema soconayso hadda bloggan badbaado qaran cadaalad baa u qaylinayaan xaqiiqadaad cadaalad baa u qaylinayaan soo ma annaga somalilan adigu ma ka mid tahay waxaan uga mid ahay waxaan ka mid ahay gruubka cabdixaashi marka waxaan ka mid ahay badbaado qaran afarta gruuba la isku daraa ka mid ah marka annaga waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa caretaker government in la keeno ayaa la rabaa ma kula qaban iyagoo caretaker dowlad markaasi hawsha sii haysa oo ilaa hal qof hal cod laga gaaray laba sano hal sano ha noqotee in la dhiso ma kula qaban ulka badbaado qaran aniga dagaalkaygu waa dad baan qabin ba in la keeno qof iyo cod dad badan baan qabin laakiin aniga dadaalkayga iyo dagaalka aan muddo dheer kusoo jiray waxaanan ka cararay waxaan sanad ka hor ilaa 15-kii baa laguma heshiin doono 6 sanadood bay maraysaa imika ma lagu heshiinayo 4.5 ha laga gudbo aniga messagekaygu waa ka ha laga gudbo ha laysu yimaado ha laga baxo waxaan laakiin hasoo kama habboona in hadda doorasho inta la aado dowladda dhismi doonta oo mandatekeedu 4 sano yahay in dowladdaasu ay diyaariso soo kama habboona in xildhibaanada halkaani intay sii joogaan ay maaragtay iyo madaxdooduba inay si kumeel gaara usii joogaan oo usii wadaan soo kama habboona in aniga maliha sii joogaan xildhibaanadani xataa 3 bilood ha noqoto doorashada maanta ma la qaban karaa caawa ma la qaban karaa maya soo maaha bil kadib waa la qaban karaa 2 bilood kadib waa la qaban karaa 6 bilood kadib waa la qaban karaa dadkii diyaarin lahaa in cabashadan 3 qodob ee laysku haysto in si rasmiya loo eego
kaba soo qaaday imika saddex qodobba la isku haystay imise shir ayaa ku burburay saddexdaa mid walba go'aan baa la yidhaahdaa waa lagu gaaray waa lagu heshiin waaya haddana isla kii saddexdii unba hadda waxaa la leeyahay xalana waxaa fadhiya saddex dowlad goboleed iyo madaxweyne baa fadhiya wixii laga qaylinaya weeye wax baarshiyala waa in la ogolaada ajendaha lagu heshiiya waxaa la isku haya waa ajendaha ajendaha waa inay saddexdan qodob si toosa looga waaye xilligaa waxaa la leeyahay waxaa loo diiday hal qof iyo hal cod haddii la yidhaahdo waddankii somalilan waa maqan tahay al-shabaabaa meel walba haysata inta yartaa oo la haystana waxaa laga baqayaa sida haddaba socoto waa la kala aamin baxay marka waxaa laga baqayaa in boob uu dhaco kolley ma aqaan laakiin sida dadka siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda qof aan waxba fahamsanayn unba odhanaya sidaa haddii xisbiyo la keeno cid waliba xisbi samaysato la tartamo qof waliba isagay kartidiisa ku xidhantay siduu dad u keenayo ma fahamtay laakiin tan iminka 4.5 afar sano kale afarta kalena lagama baxayo afarta kalena sidoo kale ay u dhacaysaa mar walba waxaa iman doona guddoomiye madaxweyne cusub oo goboleed oo odhan doona anigu waxaan kaleba ma fahmaya kanaan fahmayaa marka soomaaliya lagooyo badan bay ku haysaa for in badanna waa waxaanan fahmayn oan fahmi la ahay markii aan baaray oo aan eegay ururkan badbaado qaran iyo tiimkan haddeertaan fikirkoodu yahay dhinaca dowladda dhinaca madaxweyne farmaajo kasoo horjeeda erayada aad adeegsanayso marna ma adeegsanayaan oo ah in maaragtay muddo yar ilaa maa saddex bilood dhigo ama afar bilood macnaha wax muddo korose ah oo yar oo hal qof hal laga aadayo ma qabaane dusa ula socotaa fiiri adaan ku weydiiya hadda caawa doorasho ma qaban kartaa doorasho isla hadda lama qaban karo laakiin haddii lagu heshiiyo waa la aadi karaa hadda caawaaba lagu heshiiyey goormaa la qaban karaa waad umalaynaysaa haddii doorashadan la rabay in la qabto maamul goboleedyada la dhigi karaa beritaba bilaaba oo qof walba hoba soo doorteen midii hadda lagu heshiiyo 17 sebtembar la dhigi karaa 17 sebtembar 15 qodob bay ahayd wixii laysku haystayna lagama heshiinin habraaci baa la qaltay habraaci baa wixii la rabo waa ka mid tahay qodobada 17 somalilan dowladda gacanta ku haysanaysa oo la diiday waxyaalaha ilaa hadda ay halxaal ku cakiray ka mid tahay soo maaha doorashadan haddii la yidhaahdo berri ha la qabto waa dagaal walaa mid dadban walaa mid toosan ayaa berri la qaban karaa waa runtaa laysu sheegaya ya waa in wakhti loo qabtaa tiimka loo dirayana guddiga xalimeeri waaba diyaar iyaga jooga haddii aan taa la rabin xataa tan kale lagu adkaado waa in tiimka loo diraya laga bedelaa guddiyadii waxaan annaga tiimka badbaado qaran aan diidannahay oo dhan waa in laga heshiiya waayo taa waa fahmay waxaan rabaa hadda soomaaliya waxaa jooga beesha caalamka waxaa jooga mar walbana qoraallay soo saaraan qoraalladaasi haddii la fiiriyo dowladdu dheg jeelq uma siiso oo amison baa meeshaan la wareegaysa oo haynaysa ciidamada ilaalinaya madaxweynihii waa tegateen dhadii mar haddii qoraalladoodu aanay shaqaynaynin maxay kula tahay inay qaban karaan oo awood u yeelan karaan horta iyagu wantur iyo daabac dhinac inkastoo aynu hoos nimaadno UN-ta oo chapter 7 ku xukumannahay haddana dowlad baynu nahay oo xoogaa waxaa laysaga baahan yahay hadallada xoogaa aan sidaas u qalabsanayn dhanka kale niyow 30 sannadood dad ishaysta waa lagu daalay oo la masruufayo oo wax kasta lala kortaagan yahay oo haddana aan waxba ku heshiinayn iminka maanta waxa laysku haysta waa saddex qodob war saddexda qodob ayaa la diidaya in la eego oo laga mudday qaadatay waqtigii 4 sano ay soo socotay dowladdani waa waqtigii wuu dhacay maanta laba bil imise ku dhowday hadda waqtigii february maanta march baynu ku jiraa 26 waxaa weeye ka war ha waa bil iyo bar in muddo hadday saan laysu hor fadhiyeena waxay sii qaadanaysaa muddo waa illegal government dowlad qeyr sharci ku joogta ayay u tahay hadda ayaguna marka
interest bay wada leeyihin, dowladuhu interest bay leeyihin. Waddanka waddan aad qani ah, waa waddan strategiga, danahooday eegayaan. Waxay rabaan meeshii ay hawlahoodii iska maaragtay iska ay ka qabsan lahaayeen ay heshiistay ama dawladda ha noqoto ama dawlad kale ha noqoto wixii ay ku shaqaysan lahaayeen ama la shaqaysan lahaayeen dawladdu interest base wada dhaafsadaan ayay sugi la'yihiin. Marka haddee ma jirtaa qodob u qeexaya in haddii ismarwaagaani waa batay waa la sii jiiday ilaa intaas shiraa la galay, haddana maanta iyagoo jooga ay laba meel kale joogaan, mowqifka ay golaha ay qaadan karaan international community-gu muxuu yahay oo ay wax ku kala badbaadi karaan? Ilaan hadda waxaa loo socdaa baa la yidhi, hadday saan kusii socoto khatar inay gasho amnigii waddanka ayaa laga baqayaa baa la yidhi. Horta waddanka amni baa jira hadda, amni ma jiro. Dhinac shabaab baa ka dagaalamaysa, dhinac waddankii oo dhan waad arkaysaa xaaladiisu siday tahay. Marka amnima ma jira, iyaga waxaa la gudboon baan u malaynayaa inay anigu waxaan odhan lahaa international community-ga indhaa intay furaan waxaan laga cabanaya si dhab aha u galaan tahdiid hadla wada hadla doorasho degdega qabta doorasho degdega qaba dad islaynaayo iska horjeeda say doorasho wada qaban karaan. Waxa laga qaylinayaa waa doorashadan qaladaadkan iyo cadaalad darradan taagan qodobada waxa laga qabta horto adduunka see u arkahayaa in danjirihii Mareykanka iyo kii qaramada midoobay iyo intaasoo Soomaaliya inay gaarsiiyaan loogu talagalay waqti doorasho xataa in dhaqaalaha ugu badanna ku bixinayo waddanka in sidaan iyagoo jooga mar walba wax guuldareystaan sumcad ahaan sidee bay noqonaysaa? Runtii sumcad xun inaga ceeb ay nagu tahay because inaga ragga Soomaaliyeed way fail garoobeen runtaa wanaagsan. Ragga Soomaaliyeed inay iska wareejiyaan baaba fiican dowladnimada haweenka ku wareejiyaan ilaa wax shilay wax ku heshiinaya ma jiro. Compromise very simple baa hadda maxaa hadda la isku hayaa? Ma saddex kudub baa la xalin waaye? Odayaasha Soomaaliyeed waxay dagaalada dunyada isku baabaday. Ma waa la xalin waaye ka soo qaado kale alternative kale ama qorsho kale oo Soomaalida hadday isxalin weysay internationalku ama baasha caalamku wax tallaabo ay qaadan kara ma jiraan? Ilaa waaba la isxalin waaye waaba loo jeedaa? Waxay qaadan karaan oo kale ma garanayo. Trusteeship baa jiri jiray trusteeshipkana iyo inta maxamiyadi waa laga saaray constitutionka iyo heshiiska iyo inta waa laga saaray. Marka trusteeship lama noqon karo. Laakiin sida Ciraaq dee in dowladaha waaweyn iska maamushaan oo ay isku dhex dilaan oo isku dul dilaan moogiye ma garan karayo wax. Laakiin innaga waa xaaladan way sahlantay way hay dowlada badana dad diin kale yaalla af kale iyo luqo kale wada kooda sida qani u yahay oo meesha aqsaa u qeyraadka badan ku yaallo war saddexdan qodob ee waddanka baabiinaya cadaaladda laga raaca laga la'yahay. Madaxweynayaashii dalka soo maray iyo madaxweyne farmaajo marka aad soo fiiriso xagga awoodda iyo xagga go'aan qaadashada iyo ka waran haddii international community-ga warkooda uusan jirin, haddii muxuu ahaa go'aankii macnaha waa madaxweynuhu ugu horreeyey ee waqtigiisi intuu dhammaaday, haddana weli yaa hawshiisii iyo xukuumaddii iyo dad ay sidiisa u shaqaynayaan. Marka creditkaas isaga ma aha, waa dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida creditkaas leh iyo dulqaadkaas iyo ammaantaas iyo leh maxay hayto iyo nabad jacaylkaas yaa marka hambal yaan leeyahay halkaasoo ku ekeynaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Somaliland baa waxaan arkay waxyaabo badan oo lagu qoro adiga kugu saabsanoo Club House-ka inaad ka hadashay iyo warkaas baan maqlay. Anigu kulleba afkay kama sheegaye bal adigu haddaad dhegaysata see u aragtay. Waa jirtay Club House habeen dhexdaas ahaan ka hadlay oo aan ka hadlayay waxyaalo badan. Waxaan jeclahay dadku indhaha isku hayaan waa hurdaan wax badan baanay ogeyn oo iska yaacayaan uno maaragtay qabiil drive garaynayaayo aanay dalka. Marka dalkani muxuu yahay maxaa ka qaldan ayaa laga hadlayay dad dhowr boqol oo qof oo intellectualis ay wareysanaye. Marka waxyaalahaan sheegay waxaa ka mid ahaa chapter 7 kaas oo kale dalkani ma aha si aad moodaysaan dal sida dalalka kale ah. Chapter 7 buu ku xukuman yahay. Macnaha haddaan laynoo taag waayo oo dagaal iyo dhibaato aynu regionka ku hayno waa laynoo talinaya. Waxaan ka hadlay waxyaalaha ay ka mid yihiin badda in hawadeenna ma xukunno, badda ma xukunno, maaragta waxyaalaha caynkaas awood ma lihin weyn weli soo maaha. Waa midiyada ka mid a qaar reer Soomaalilana midiyada
inta hadalkii jarjareen baa waxay kor saareen maxay tafoosiis waxa jaadan oo tiri Soomaaliya dal male dad ma aha dal male dad dal male dawlad male calankooda xataa iyo inta kama jiro marka horta waxa soo dhama waa been iyo maarta propaganda waxaan u sheegayaa media-da Soomaaliland fadlan qofkii ka fikiraya dagaaladii dhacay iyo waxyaalihii dhacay Soomaaliya dadka ku nool 157 waa dhalinyaro waxaana mabay ogeyn oo gadaal bay dhashay marta bay dhashay xumaantaas iyo dhibaatadii iyo dawladdii hore wixii ay samaysay dadka hadda jooga ma aha dadkii waa dad dhalinyaro ah maxay tahay Soomaaliyada cusub ah xumaantan iyo colaadan aanay ku jirin waxaan jeclaysan lahayn xataa media ahaan inaydaan hadalka dadka anigoo kale ah aydaan bedelin inaydaan colaad abuurin inaydaan xumaan waxna ma tarayso marka ilaaliya dhibka hore dhacay yes xaq baa u leedihiin maxkamadaa jira kuwa jooga Hargeysa dhex jooga oo dadkii dembiyada galay ka mid ah aan ogay oo naqaan oo isla naqaana dadkii dadka toorjargareynayay kuwa jira mas-uuliyadda waaweyn qabtay horta kuwa maxkamadaha la saaro ha laga soo bilaabo halkaas kadib ha loo soo gudbo meelaha kale kadib wada hadal hadla kale wixii la yeelaya lagu heshiinayaba laakiin waxba ma tarayso ceebeynaya colaada seen maalin dhaweydnin oday isaguna Soomaaliya wax ka sheegay ugu jawaabay ayaan idinkana idinku jawaabayaa ha ku dheelina ha ku ciyaarina waxa mustaqbalka midnimada walaalnimada waxa iman doona iyadoo la miyir qaba ha laga tashado waaye dadka sheegay sidoo Soomaaliland jooga waa kuwe waa dad jira weeye waa la yaqaanaa oo markii dadka la toorjargarinayo dadka reer waqooyiga laakiin ma magacaabi kartaa ma hadda ma magacaabi karaa because cases badan baa soo bixi kara waxa kalaan jeclahay inaan ku daro gabadh munawadani la yidhaahdo oo ayaan dhawayto iyadana la wareejinayo clipkeeda oo programka ha noolaato ka hadashay munawadani dad badan baa u haysta inay tahay munashar maan ma aha waa gabadh ka hadashay oo telefoonsiyaad maxay ahayd badda saxeexday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dawladdii Sheekh Shariif aniga 4 sano iga horreysayba arrinkaasina waa arrinka haddaba badda soo celiyay markii warqadda dib loo akhriyay dib loo eegay ani waxaan ahaa dadkii u dagaalamay badda in la soo celiyo waxaan kala isagana muna ilaahay khayr ha siiyo saalixi iyo xasan sheekh oo madaxweynahaas oo isaguna kharashkii bixiyo oo dadaalay anigu waan ka tegay markaas laakiin xoogga saaray siday u soo noqon lahayd aad uga shaqeeyay kuna dadaalay waxay ahayd gabadhaa munawadani la leeyahay ma aha munasharmaan waxay sheegaysaan waxba kama jiraan warqadaana haddaan hay-addii ama organisationkii ha noolaata aan wareystay waxay yidhaahdeen waa horey ahayd waana raadinaynaa bal halkay ku dambaysay laakiin waxaanay ogeyn bay sheegtay foosiya warqad saxeexa waxaan saxeexay ma jiraan wareysigu ma ahayn mid haddartaan ah ee sanooyinka hore ah waa bisha shan waxa uu igu yidhi ayaan leh ha noolaato 15-kii baan interviewga qaaday labada kun iyo shan iyo tobankii marka waa qof unbaa hadda iska soo geliyay dadkuna munasharmaan bay wada moodeen because anaa beri dhaweyd ka hadlay badda sidaan ku soo celinay ayay maxay ahayto maxkamadda dib loogu soo celiyay waayay aad baad u mahadsan tahay adigu laakiin intaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd wax heshiisa wax saxiixa oo aad arrimaha badda ku saabsan ood gashay ma jirin heshiis seen u galay heshiis waa maxkamad baaba geynaya waaba la dagaalamayay waaba soo sahelay waaba soo qaaday ishiiskii oo dhan waaban u keenay madaxweynaha anigu ahaa qofkii waxaan oo dhan bilaabay ee munasharmaan kama hadlaya heshiisyadii hore ee la saxeexay dawladdii saxeexday wixii ilaa 2019-kii heshiisyadii la saxeexanayo baddeen aynu ceshanayna ma 2019-2022 waxaasoo dhan waxaa xigay crisiskii ahaa warqadda la saxeexay ee baarlamaanku kiciyeen buuqa waxaa soo dhan maba joogin dhulkan anagu ingiriiskan jooga waa yahay ugu dambayntii adigoo soo anagoo soo gabagabaynayna qof walba oo maanta xamar jooga ama siyaasi ahaado ama dadka caadiga markaa la sheekaysato wuxuu ku leeyahay arrinkani khilaafkani wuxuu sababi doonaa dhibaato macnaha horumaruu sababi doonaa qof dhahaysa lama arko qof ku fakaraysa waa la heshiin doonaa iyo heshiisa imaan doona iyo doorasho waa dhacaysa qof ku fakanayna lama arko soomaalidii haddii fakarkeedu saa u badan yahay sideed u malaynaysaa in macnaha fikirkaas soomaalida ay uga bixi karto
سومالیا و ملاد نصیب بدن. داد که دنو نصیب دنیا های هدرو لیه نصیب فیوچر که اینو وحی هجاق دونان سان آمیسنا های. و حنامیسنا این لحیشین دونه. و حنامیسنا های اینه مرون داره شقف یعود دعی دانته. لکه واحد چهل اینه هد دعده. و آن داد که قبیل کل جوسی حب. بکس قبیل که قبایل بذب با کدرو بنتن. قبائل بذب بارلمان کوچرین. ما انت اینا که چه معده کسبها. هدان حلبان کی کوچرین. آنو بارلمان که حلبان کل هاین. میل او حکی قبض کریم میچرو. مرکه داد بذب سیالک لود دبان وجود دلمن. مرکه واحد أركه أنا جو فيوتشر كساماليا أو ميل وين قاعد وهذه عقل يشرده وهذه اللي سعلي ده يوم مسكح يشرده وهذه كبر ما يصير يسوس مايو وهذه عدالة لقى قال الدولة ده ما أنت شوكتها سد حدا قدم اللي جوها يستو أي أنت كتنا يسوسشو أي دت كساهر نكت دار شنو دت كي لا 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 ماشي كريو هلق في هالعد درجة ده مدى حوالين مدى أذكر هذه كرتسامة أنا كسومة، أنا ككل من قبل حتى برلمان ككرسي برلمان كقبيل كمنطقة، مجلة يهدي 4.5 وياها. هدا مو ترتميز. مو تحدو قبيل لقوس وجلة يوم مو ترتمايو. بكسر قبيل وأن أجا هيدا بتدو ذل كان يوم مدن كوهايو. مرك وحن دي دنام الدنيا. حتى أنت فلسطين ما هي قبيل هي عضاي. وهل قف هل عدد كسر جيسة؟ ما حتى تونو حلقة وده كسيك لو بدنا بحقوق قدر كرا ند السر اللي أنا بعرفه. ما أوافقه هاي لكن كرسي حلبة بنا. ما هو كنت يلا بيا إن مرور بالصومال يعني هش حلقة فيها العضة شاع. ويا. لكن كرسي برلمان مصعدة. حتى لو حكي لو كنت رينين وسوق بقبينية. فوزية يوسف حاجي آدم أدب وما سنت هاي حلبة بنا كتر سن برلمان كصوماليا رئيس الوزراء كحجين كورة وزير كورة أرمه هدي بده دولة تنكو رئيسية حسن الشيخ محمود. ورنتي خبرت بدن يوايا أرقنما بدن أوله حالدة ودك الصومالية حالدة نبرشدة عالم كإنتبه أدمن كأجمع هاد إلنا يا ورئيس جاسي أدم السياسي وحنو ما هاد إلنا يا أنا فرسميقان فرح يوكي يو فرسميقان عبد الرحمن عمر عبد الله يو دمان تيم كتلفزيون الصومالي كابل لندن يكو تشوجا يكو مقدسي تشوجا تاني كرة تدا بسيدة ينبتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.